baasaboorkan midabka buluugga ah waxa hubaal ah inaynu dhammaantiin wada garanayno inuu yahay baasaboorka Soomaaliya. Badankeenna waxaa laga yaabaa inaynu wada haysanno, laakiin weligaa ma maqashay in baasaboorka Soomaaliya uu ka kooban yahay saddex midab oo kala duwan, midab kastana loogu talagalay inay qaataan dad gaar ah. Sidoo kale, weligaa ma isweydiisay heerka uu gaarsiisan yahay awoodda baasaboorkeennu. Intee waddan qofka sita baasaboorka Soomaaliya ku geli karaa fiisa la'aan? Si xaggee kaga jira kala sarreynta baasaboorada adduunka? Haddii aad horey isku weydiisay su'aalahan, waxaad jawaabtooda ka heli doontaa muuqaalkeennan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Wabari Media. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Aynu marka hore isla eegno inta qaybood ee uu qaybsamo baasaboorkeennu iyo sidoo kale nooc kasta wuxuu kaga duwan yahay nooca kale iyo cidda loo ogol yahay inay qaataan. Haddii aynu ku bilowno baasaboorka leh midabka buluugga ah ee aynu badankeen haysanno, waa baasaboorka rasmiga ah, waxaana qaadan kara muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, da'duu rabo ha jiro, meeshuu rabana ha joogo. Baasaboorkan ayaa ku ogolaanaya inaad gashid waddan walba oo laga ogol yahay baasaboorka Soomaaliya, adigoo u baahan 5 sanaba inaad mar cusboonaysiisid. Waxaad ku dalban kartaa fiise kasta oo aad u baahatid, waxaadna ku geli kartaa waddamada ogol in qofka sita baasaboor Soomaaliga uu ku galo fiise la'aan. Haddii aynu u nimaanno midabka labaad oo ah midabka casaanka ah, baasaboorkan ayaa loogu talagalay inay qaataan dad gaar ah oo cayiman, ahna mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda iyo qoysaskooda, waana baasaboorka loo yaqaano baasaboor diblomaasiga. Waxaa lagu bixiyaa amarka wasiirka arrimaha dibadda, waxaana loo ogol yahay inay qaataan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, safiirada, wasiirada, xildhibaanada, diblomaasiyiinta ka howlgala safaaradaha dalku uu ku leeyahay dibadda, iyo dhammaan qoysaskooda, iyo sidoo kale ciddii ay wasaaradda arrimaha dibadda u ogolaato inay qaataan. Bixinta baasaboorkan ayaa mara waddo ka dheer kana adag baasaboorka caadiga ah, loomana ogola inuu qaato qof ka baxsan mas-uuliyiinta iyo hoggaanka ugu sarreeya dalka. Haddaba muxuu dheer yahay baasaboorkan baasaboorka buluugga ah? Dadka wata baasaboor diblomaasiga ayaa si fudud ku heli kara fiisayaasha dalku gal ee dalalka adduunka oo dhan, iyaga oo aan bixinayn wax lacag ah marka ay dalbanayaan fiisayaashaasi. Marka ay safrayaanna, waxay ku leeyihiin gagooyinka diyaaradaha, waddooyin iyo albaabo u gaar ah oo ay maraan dadka wata baasaboor diblomaasiga si aysan dadka kale u dhexgelin una marin safaf dhaadheer. Gurigiisa iyo xafiiskiisu waxay leeyihiin xasaanad diblomaasiyadeed oo cidna ma geli karto mana baari karto meel walba oo uu ka joogo daafaha adduunka. Haddii aynu ka nimaanno baasaboorkan, aynu eegno sidoo kale nooca saddexaad oo isaguna xambaarsan midabkan casaanka madow xigeenka ah. Baasaboorkan ayaa ah baasaboor shaqo oo ay qaataan howlwadeennada dowladda, waana baasaboor ay qaataan shaqaalaha dowladdu marka ay u safrayaan shaqo dowladeed oo looga diray dalka dibaddiisa. Haddii aynu ka nimaanno noocyada oo u qaybsamo baasaboor Soomaaligu, aynu eegno markan inta uu gaarsiisan yahay awooddiisu iyo sidoo kale inta dal ee lagu geli karo fiisa la'aan. Liiska kala sarrinta baasaboorada adduunka waxaa hoggaaminaya dalka Imaaraadka oo ah dalka leh baasaboorka ugu awoodda badan adduunka xilligan la joogo, halka baasaboorka Soomaaliyana uu kaga jiro liiskan booska 87aad, taasi oo ka dhigan inaad ku safri karto ku dhowaad 200% adduunka oo dhan adigoo adeegsanaya baasaboorkaaga buluugga ah, una baahnayn wax fiise ah. Waxaana fiise la'aan lagu geli karaa 7 dal, halka 33 dalna aad ka qaadan kartid fiisaha marka aad tegtid aeroboorka ama aad ku sii dalban kartid qaab online ahaana. Waddamada aad fiise la'aan ku tegi kartid waxay kala yihiin dalka Maleysiya oo aad fiise la'aan joogi kartid 30 maalmood, dalka Benin ee dhaca galbeedka Afrika, Falastiin, Dominica, Haiti oo iyadana aan 9 maalmood kaaga baahnayn wax fiise ah, iyo dalka Gambia. Waddamada aad fiisahooda ka qaadan kartid marka aad tegtid aeroboorka iyagana waxaa ka mid ah jasiiradaha Maldeefka, Bangladesh, Bolivia, Madagaskar, Rwanda, Nigeria, Mauritania, Ghana, Ethiopia, Burundi, Lubnaan iyo Burkina Faso, halka waddamada online ahaan aad ka dalban kartidna ay ka mid yihiin Djibouti, Cambodia,
Gabon, Kenya, Malawi, Koonfurta Suudaan iyo dalka Uganda. Marka aynu ka nimaano wadamada aynu ku gali karno fiisa la'aan, marka aynu sidanno baasaboorka Soomaaliya, wadamada u baahan inaad sii dalbatid fiisa intaadan safrin ka hor, waxay gaarayaan ku dhawaad 156 dowladood oo kaaga baxan dhammaantood inaad horey u sii dalbatid fiisahooda kuna dhufsatid baasaboorkaaga intaadan u safrin ka hor. Waxaana xusid mudan in dhammaan dalalkan aynu soo sheegnay, haddii aad damacdid inaad u safartid, ay muhiim tahay inaad akhrisid shuruudaha lagaaga baahan yahay, xitaa haddii uu yahay dal aad fiisa la'aan ku tegi kartid. Maxaa yeelay, waxaa dhici karta in iyada oo aan fiisa lagaa rabin, ay haddana jiraan shuruudo kale oo ay muhiim tahay inaad buuxisid. Haddaba intaynan soo gebagabin muuqaalkeenna, ma jiraa dal aad ku tagtay fiisa la'aan adigoo wata baasaboorka Soomaaliya? Haddii uu jiro, nagu rab qaybta hoose ee komentiyada.